kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijka qubanaha v o a ee toddobaadkan oo sheekooyinka aanu idinku hayna ay ka mid yihiin soomaaliya oo dib u soo celinaysa in ka badan 5,000 oo ciidamadooda ka tirsan oo ku sugan dalka eritrea madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo sheegay in soo celinta ciidamadan la dhammaystiri doono bisha soo socota hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobayna waxay sheegeen in inkasta oo meelaha qaar macluushii laga baaqsaday haddana soomaaliya ay weli halis ugu jirto oo ay abaartu ay daran tahay mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba barnaamijka qubanaha v o a waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah sahre ciidla nuur dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in maalmaha ka dhiman bishan diisembar ay dib ugu soo celin doonaan ciidamada soomaalida ee ku sugan dalka eritrea madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada minneapolis ee dalkan maraykanka ka sheegay in keenista ciidamada ay dhowaan bilaaban doonto isla markaana la dhammaystiri doono ilaa bisha januari ee sanadka soo socda 2023-ka insha allahu tacaala dhallinyarada eritrea jirta mar dhow way imaanayaan bisha aan ku jirna december intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan januarina way soo dhammaystirmi doonaan ilaahay idinkiisa dee alla yiraah waa diyaar arrintaasi markaan dib u dhac dambe ilaahay idinkiis ma rajaynayno wax walba waa noo waxaysan yihiin in ka badan 5,000 oo askari ayaa ku sugan eritrea kuwaasi oo tababar la siinayay madaxweyne xasan sheekh ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay 2 jeer booqasho ugu tegay ciidamadaasi soo celinta ciidamada ayaa khubarada dhinaca amnigu ay sheegeen inay qayb ka qaadan doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda al-shabaab dhanka kalena madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa minneapolis ka sheegay in howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada atmis uu dhammaan doono bisha diisembar ee sanadka 2024-ka isla markaana ay soomaaliya si buuxda ula wareegi doonto mas-uuliyadda amniga atmis ama amisomtii hore aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa muddaynala soo joogeen 15 sano 16 sano rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay qiyaas gabadha uganda degan ee wiilkeedii uu ku dhintay soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay soomaaliya uganda soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay soomaaliya biri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan xuduudna kama dhexeeyo burundi oo iyadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay ma jiro nin wiilkiisa uu qiimi baas u jooga ma jiro waa mahadsan yihiin laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeena dadkeena annagayna saaran tahay markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi inoo soo gurmadeen hadda waa soo jeednaa waa soo istaagnay waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin ilaahay idankiis qorshaa degan heshiisaa yaallo bisha december 2024 askariga ugu dambeeya ee atmis ah ayaa dalka bixi doona haddii alla yiraah kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlayay munaasabad magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalkan maraykanka lagu qabtay dhinacyada siyaasadda somalilan ayaa si iskumida usoo wada dhaweeyey qorshaha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo in toddobaadka dambe ay ka bilaabanto gobollada iyo degmooyinka somalilan sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta waa in la sameeyo bilo ka hor intaan doorashadu dhicin haddaba ahmiyadda diiwaangelintu ay leedahay waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha v o a hargeysa khadar maxamed cakuule diiwaangelintu waa habka keliyata ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo islamarkaana xaq u siinaysa in uu galo safafka codaynta doorashooyinka kala duwan ee somalilan
sida sharciga iyo xeerarka doorashooyinka ee Soomaaliland dhigayaana uma suuragelayso qof aan haysanin kaarka codeynta inuu ka qayb galo doorashooyinka kala duwan. Sida qaar ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliland ay tilmaamayaan, waa sababta ay muhiimka u tahay inay dadku isdiiwaangeliyaan. Waa arrin aad u muhiima oo waa xuquuq dastuuriya oo qof kasta oo muwaadini xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxa kale oo ay ka qayb qaadanaysaa hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo inuu qofku waa jaaniska qura ee la siiyey ama fursadda la siiyey inuu codkiisa wax ku bedeli karo oo kaga qayb qaadan karo talada dalka. Ururada bulshada rayidka ayaa si weyn u soo dhaweeyey ku dhawaaqida diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ee guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen, iyagoo u arka tallaabo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland koritaankiisa qayb ka. Waa mid aad uga farxisay dhammaan bulshada reer Soomaaliland. Waa mid haddii aanu nahay ururadii bulshada rayidka ee Soomaaliland oon aad u soo dhaweynay. Sababtuna waxa weeyaan sanadka 2023 voting nagu soo haya waa sanad doorasho. Doorashooyin baa madaxa voting nagu soo haya, hadday tahay doorashooyinkii ururada, hadday tahay doorashooyinkii madaxtinimada. Marka doorashooyinka awgeed waxaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland u dhigaya in mar walba oo doorasho ay kaabigeena soo saarto in 3 bilood ka hor in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha si loo ogaado number of voters ama cidaha codaynaya numberkoodu yahay. Marka dhinaca kale laga istaago, diiwaangelintu waxay lafdhabar u tahay kalsoonaanta iyo hufnaanta doorashooyinka, sababtoo ah waxaa si cad loo hayaa tirada dadka ka qayb galay ee marka horeba isdiiwaangeliyey, kuwaasi oo ah kuwa lagu xisaabtamayo ee marka dambena jaan goynaya codka guud ee doorashooyinka kala duwan. Marka waxay markhaati ka furaysaa inta awood xaq u yeelanaysa inay footeyso. Marka waxa weeyaan waxay ku salaysantahay goob deegaan. Deegaan kastaba marka dadka inta ka diiwaangashan waa la ogaanayaa. Ogaanshahaasi waxa la keenayaa inay hadhow ka saarto shaki meesha inuu yimaado oo meesha la ogeeyay inta doorashada inta qof ay isdiiwaangelisay ee diyaar u ah inay hadhow footka bixiyaan. Saldhigga koowaad waa taa. Waxay yara marag u tahay transparency-ga amba hufnaanta doorashada inaan la qaldi karin doorasho diiwaangashan oo de kaarkii baa lagu galay qof waliba kaarkiisa ugu digi fadhiyey u dhiibaya marka la ogaado ayaa tig la siinaya la saxaya magaciisa goobtii uu galay uu ku ridaya. Marka aad bay muhiim ugu tahay in marka diiwaangelinta dadku qaato. Khadr Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa. Hay'adaha gargaarka ee qaramada midoobay ayaa inkastoo ay sheegeen in qaybo ka mid ah Soomaaliya aanay weli gaarin heerkii macluusha, haddana waxaa laga dayrinayaa in xaaladda abaarta ee waddanku ay ka sii darayso. Qaramada midoobay waxay dalbadeen in ka badan 2 bilyan oo dollar oo lacaga wax lagaga qabto dhibaatada ka taagan Soomaaliya, iyadoo qaramada midoobay ay sheegeen in kala badh lacagtaasi ay iminka soo gaadhay. Wariyaha VOA Chuma Machanga ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco, waxaase inoo soo koobaya Jamaal Axmed Cusmaan oo Washington jooga. Waa waqtigii qadada. Guriga Hibaaq Xuseen oo ku yaalla xerada barkacyaasha ee magaalada Caynaba ee ka tirsan degmada Burco ee Soomaaliland, maanta qoyskeedu waxay nasiib u yeesheen inay qado ahaan u helaan bariis cad oo ay deeq ahaan u heleen. Hooyadan oo 26 jir ah ayaa leh 4 caruur ah, waxaana halkan ay u soo guurtay 2 bilood ka hor kadib markii ay 100 kilomitir u soo lugaysay iyadii caruurteeda si ay gargaar u raadsadaan oo ay abaarta uga soo baxsadaan, taasoo dishay dhammaan xoolihii ay dhaqanayeen, kuwaas oo ay sheegtay inay ahayd isha keliya ee ay ku noolaan jireen. Waxa ay sheegtay inaanay waxba u harin oo aysan doonin inay iyada iyo caruurteedaba ku dhintaan duurka, sidaa daraaddeedna ay u soo guurtay halkan si ay nolol u raasato. Laakiin xitaa xerada dhexdeeda noloshu ma ahan mid fudud. Fikir baan dareemaa iyo madax xanuun fara badan ayaan dareemaa markaan waayadee waxaan u karay. Soomaali badan ayaa xoolo dhaqato reer guura ah, iyadoo xoolihii ay yiraahdeen waxaana abaarta dhimashada badan ay saameysay 7.8 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Soomaaliya. Dad aad u badan ayaa u guuray xeryaha barakacyaasha si ay gargaar u raadsadaan. Hibaaq Xuseen waxa ay ka mid tahay 1.6 milyan oo ay UNHCR sheegtay inay ku barakaceen gudaha dalka
abaarta ka jirta darteed ee sanadkan 2022. In ka badan 300,000 oo qof ayaa wajahaya macluul sida uu sheegay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadnimada ee qaramada midoobay. A limitless number of people dropping out. Runti waxaan soo gaaray tiro dad aan xadidneyn oo ka soo baxay habnololeedkoodii reer guuraanimada sababtoo ah abaartu aad bay u xun tahay oo ma jiraan daaq ay xooluhu ku daaqaan, ma jiraan biyo ay xoolaha iyo dadku cabaan. In ka badan 40 million oo qof ayaa la daalaa dhacaya gaajo ka dhalatay abaarta ugu dhimashada badan ee geeska Afrika oo la sheegay inay dishay in ka badan 10 million oo xoolo. Xaaladda ugu daran ayaa la sheegayaa inay ka taagan tahay Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Marka xaaladdu aad ayay u xun tahay, laakiin qaybta ugu xun waxa ay tahay in jawaabteenu aysan ku filnayn dhibaatada jirta. Dadku hadda way dhimanayaan, waxaana aad arki doontaa tiro badan oo dhimasho ah sanadka soo socda haddii aan si dhaqso ahi wax looga qaban arrintan. Iyadoo ay xaaladdu ku sii xun tahay, ayaa Hibaaq Xuseen iyo caruurteedu waxa ay sidoo kale wajahayaan xaalad nafaqo darro ah. Ilaa iyo 80 million oo caruur ah oo da'doodu ka yartay 5 sano ayaa wajahaya nafaqo darro xun oo baahsan oo Soomaaliya ka jirta, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda UNICEF. Khadra Jaamac oo ah kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarunta caafimaadka ee Caynaba ayaa VOA u sheegtay in xaruntu ay diiwaangeliso celcelis ahaan 10 ilaa 15 xaaladood oo nafaqo darro ah. Mararka qaar waxaa dhacda ilmuhu markuu malnutrition noqday xoog nafaqo daradiisu farabadatay isbitaalka loo referral gareeyo in ay haddii doonaan burco u qaadaan. U jiraan kiisas inta halkan laga qaaday burco la geeyay haddana la soo celiyay oo dhintay isbitaalka oo kale ku dhintay. Way jiraan oo malnutrition ilmo yar. Safar ayaa hay'adda Care International u soo qabanqaabisay suxufiyiinta ayaa VOA du waxa ay booqatay 5 xero barakacyaal oo ku yaala degmada burco oo keliya, waxaanay ku soo duubtay qiso aad u naxdin badan oo ku saabsan qoysas 400 kilometer soo lugeeyey si ay abaaraha uga soo baxsadaan. waxaa kale oo jirta sheekooyin ku saabsan hooyooyin masaafo dheer soo lugeeyey, kuwaas oo lasoo baxsaday caruurtooda nafaqo darro darteed. marka qaarkoodna waxa ay ku aasan wadooyinka caruurtooda oo wadooyinka ku dhinta darteed. macluush ugu darnayd ee Soomaaliya waxay ahayd sanadkii 2011-kii, waxaana ay galaafatay nolosha in ka badan 250,000 oo ay kala bar ahaayeen caruur. kooxa bini'aadnimada ayaa ka digaya in xaaladdaasi oo kale ay soo laabato. dadka Soomaaliyeed ee gaajaysan dhammaantooda waana soo eegayaan, ayay tiri. waan xusuusiyo beesha caalamka iyo madaxda adduunkuba waxaad ballan qaadeen sanadkii 2011-kii in aanay arrintan oo kale mar dambe ka dhici doonin Soomaaliya. mar kale ayaad ballan qaadeen 2017-kii in aanay mar dambe dhici doonin. maxay mar kale u dhacaysaa? weli waanu ka hortegi karnaa, waxaana badbaadin karaynaa naf, ayay tiri. fadlan kaca oo hadda wax qabo, ay hadalkeeda ku soo gebagabaysay. iyadoo dunidu ay sugeyso suurtagalnimada in lagu dhawaaqo macluusha Soomaaliya, dadka ee baaruhu sameeyeen sida Hibaaq Xuseen oo kale, xaaladda waa ay ku sii xumaanaysaa. dhinaca kalena abaaraha soo noqnoqda ee ka dhasha isbeddelka cimilada ayaa dhalinyaro isxilqaantay waxa ay isku dayayaan inay dhir fara badan beeraan si looga hortago isbeddelka cimilada. bishii Oktoobar ayna dhaaftay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay qorshe loogu magacdaray Soomaaliya Cagaaran, kaasi oo ay dowladdiisu ku doonaysay la hirgeliyo in ka badan 10 milyan oo geed oo dalka laga beero. warbixin amurahaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow. Axmed Cabdi Cismaan waxa uu dhir ku beerayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. waxa uu cilmiga deegaanka ka bartay jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, waana aasaasaha hay'ad wadani ah oo ka shaqeysa deegaanka. isaga iyo dhallinyarada kale ee ka howlgasha hay'addan aan faa'iido doonka ahayn waxay dadaal ku bixinayaan inay kaalin weyn ka geystaan qorshaha uu dalku hiigsanayo ee ah Soomaaliyada Cagaaran oo looga hortagayo saameynta isbeddelka cimilada. maadaama environmentiga aan bartay inaan aasaaso hay'ad yani ka shaqeysa environmentiga oo loo yaqaano Somali Environmental Forum oo ah yani urur inta badan u taagan inuu ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, yani waxaana waxyaabaha inta badan caqabadana waxaa ka mid ah inaan yani dirbeeris aan suubino oo dhalinyarada aan ku wacyigelino barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha deegaanka caqabo.
hawshan adag oo ay gacanta ku hayaan wiilkan dhallinyarada ah iyo saaxiibadii ma jirto cid si gaara uga taageerta. Taasi beddelkeeda waxay iska aruuriyaan qarashka ku baxaya shaqooyinka ay gacanta ku qabtaan. Barnaamijka markaa qabanayna anaga inta badan contribution dhexdeena iska aruurino oo dhallinyarada madasha ku jirto oo yani oo ka kooban 9 xubnood ayaan yani inta badan iskala qayb qaadanaa contribution dhexdeena ah. ما أنا واحد دولت ناقة تاجرتو ما أنا واحد يعني دولت ناقة تاجران لكن واحد أنا يدخلنا contribution عسكر ورنو يعني ما دام سيفولنتير أنا كل شقينا إنه ما دام مر والبناء وتاجنا ديجنك أو واحد أنا يدخلنا عسكر ورنو contribution. معمول كعسبيتال كبنادر يا مقالدا مكتشوا أي صورة وياي إسحلقان كدن يردن نرتاي هل كان كوبيرنا واحد ومعمول كوقي حي إنه يكود دالا يان دريال كذا سي مستقبل كلاو انتفاعه. deegaanka cimilada wadanka iyo adduunka hadda runtii waxaa loo wada jeestay in laga qayb qaato deegaameynta iyo maxay heeto in la qurxiyo deegaanka laga hortago isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka oo bulshada ku keeni karo runtii ka isbitaal Banaadir ahaan waxa noo qorsheysan inaan qaybteena ugu muhiimsan ka qaadano inaan ilaalino dhir warba oo isbitaalka ku taalo ay hesho waraabin joogto ah ay hesho in cayaanka laga dilo ay hesho in loogu inaan dadka aysan dhaxmarino loo sheego dadka lagu wacyigeliyo inay dhirtan ay yihiin rajadoodii ay tahay noloshoodii la baro dadka runtii daryeelka dhirta runtii geed qofkii beera rajo ayuu beeray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12 Oktoobar ee sanadkan waxa uu daah furay mashruuca Soomaaliyada cagaaran ee la doonayo in 100 geed dalka loogu talaalo si wax looga qabto cimilada sii kululaanaysa iyo roob la'aanta. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in qorshahan uu qayb ka noqdo qof kasta oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meesha ay ka bilaabanaysay. Haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso, si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa. Markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kale ay ku faaruda. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100 kun oo geed in la beeraa rabna. dhallinyaradan uu hormuudka u yahay Axmed Cabdi Cismaan ayaa hadda u muuqda kuwa ka jawaabaya hadalka madaxweynuhu uu jeediyey iyadoo aysan jirin cid hawshan ku garab taagan laakiin waxaa u muuqanaya hiraal fog oo mustaqbalka la xiriira. balka rajada kalena waxay tahay Somali environmental forum ahaan in yani aan yani deegaanka Soomaaliyeed uu noqdo yani deegaan cagaaran mar walba yani dadku inay fahmaan yani deegaanku inuu yahay noloshooda. Abdulaziz Barrow, VOA. ugu dambeyntiina qaaradda Afrika waxaa dhibaato ay ka haysataa saameynta kulaylka cimilada dunida. inkasta oo Afrika ay soo saarto wax ka yar 4% caalamka ee hawada lagu sii daayo, shirkii qaramada midoobay ee cimilada ayaa lagu heshiiyey in dowladaha waaweyn ay lacago magdhowa siiyaan dalalka ay saameysay isbeddelka cimiladu. laakiin dadka u ololeeya isbeddelka cimilada ayaa sheegay in weli loo baahan yahay in wax badan la qabto. Huba Abdi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana soo jeedinaysa Caashe Ibraahin Aadan oo Washington joogta. xooluhu way dhammaanayaan, caruurtuna waxay la ildaran yihiin nafaqo xumo ba'an. macluusha ka jirta geeska Afrika iyo daadadka ba'an ee ka dhacay galbeedka Afrika waa mid aan horey loo arag. saameynta isbeddelka cimiladana waa laga arki karaa dhammaan qaaradda. dal ahaan waxaana soo gaaray khasaare badan oo ay bulshooyinka ku waayeen guryahoodii iyo dalagyadoodii. marka ay timaado abaarta, waxaa jira bulshooyin ka soo jeeda waqooyiga Kenya oo xoolahoodii ay ka dhammaadeen xilliyo qallalan oo aan hadda la kulmayno. in ka badan 3.5 milyan oo caruur ah amaba ku dhawaad 4 milyan oo caruur ah oo ku nool
dalka Kenya ayaa iskuulka ka maqnaan doona marka dugsiyada dib loo furo bisha January ee sanadka 2023. Abaarta jirta awgeed ayay tirahay adda Save the Children. Daraasada sanadkii 2020 sameysay Global Out of School Initiative ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan in ka badan 2 million oo caruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 4-17 sano, kuwaas oo ka maqnaa dugsiga tan iyo xilliga saddexaad ee sanadka 2020. Warbixinta qiimeynta Long Range ee ay sameysay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegaysa in 1.6 million amaba ku dhawaad 2 million oo caruur ah oo dheeraad ah ay halis sare ugu jiraan in ay ka baxaan dugsiga iyada oo dugsiyadu ay dib u furmeen teeramka koowaad ee sanadka soo socda iyadoo dhibaatada gaajada ay ka sii darayso. 75% dhammaan gaaska qorraxda ee dhirta lagu sii daayo waxa ay ka yimaadeen waddamada la isku yiraahdo G20 oo ay ku jiraan qiiqa hawada sare sida Mareykanka iyo Shiinaha. Hogaamiyaasha deegaanku waxa ay weydiisanayaan waddamadan inay wax badan ka qabtaan dhibaatada ay inta badan ka qayb qaateen abuuristooda. The US government is a critical stakeholder in all the efforts to combat climate change. Dowladda Mareykanka waa danayaha muhiimka ah ee dhammaan dadaalada lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada iyadoo ah soo saaraha qiiqa sare ee taariikhiga. Mareykanka waa inuu qaataa qaybtiisa cadaaladda ah ee dadaalka, taasoo ah yareynta qiiqa heerka gudaha iyo bixinta dhaqaale ku filan oo ku saleysan ka qayb qaadashada kulaylka caalamiga ah si loo hubiyo in lacagaha lagu taageero bulshooyinka gaar ahaan Afrika oo runtii la ildaran saameynta dhibaatada aanay iyagu keenin. Mareykanka waxaa loo malaynayaa inuu runtii bixiyo lacag aad u badan, laakiin maadaama ay ku xiran tahay saameynteeda aad bay u adag tahay intaas la gaaro, taasina waa xaaladda aanu ku sugannahay. Waxaan sii wadi doonaa cadaadiska madaxweyne Biden oo aan ku ogaano inuu qabtay wax ka badan madaxweyneyaasha kale. Tusaale ahaan, ficilka dhimista sicir bararka ayaa caan ku ah isbeddelka cimilada. Khubarada ayaa sheegaya in Afrika ay bixiso fursado gaar ah oo ku saabsan xalka dabeecadda ku saleysan ee dhibaatooyinka caalamiga ah, waxaana ay filayaan in Mareykanka uu la yimaado heshiis magdhow ah oo ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada. For the Kenyan case, we would come to an agreement. Waxaan filayaa in Mareykanka, tusaale ahaan kiiska Kenya, aanu la iman doono heshiis oo aan ka heshiin doono meelaha aanu sida xoogan u dareemayno in magdhow ay ka hesho Kenya si ay uga gudubto saameynta isbeddelka cimilada. Marka waxaan filayaa in Mareykanka uu door muhiim ah ka ciyaari karo. Kadib ballamihii badnaa ee lagu sameeyey shirkii COP 27 ee Sharm el-Sheekh ka dhacay, dhammaan indhaha ayaa eegi doona Washington si ay u arkaan waxa xalka ah ee ka imaan doona doodaha. intaasina daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkii qubanaha VOA tan iyo kulantideenna dambe. Nabadgelyo.